Muna Maxamuud Maxamed waa hooyo ay ka taariibtay Inan ay dhashay oo agoon ah. Muddooyin sanada ka badanna waxay gacanta ugu jirtay kooxo magafeyaal ah oo markasta garaaca, dhaawacyo halisna gaarsiiyay jirkeeda. Isla marahaantaana lacago badan oo ay weydiiyeen hooyadood oo dan yara oo aan awoodin lacagaha ayaa xaraashtay wixii ay hanti lahayd. Markii ay bixisay se waxaa dhacday inay qolooyin kala qabsadaan, weydiiyaanna lacag ka badan tii ay markii hore dirqiga ku bixisay. Waana tan hooyo Muna oo ka sheekeynaysa arrinta xanuunka badan ee inanteeda haysata, isla markaana walaalaha muslimiin ka codsanaysa inay ku soo caawiyaan wixii karaankooda una duceeyaan, maadaama aanay awood u lahayn inay inanteeda ka furdaamiso magafaha manaxaanka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay hooyada dhashay Khadra Axmed Gaas Xaaji Waraabe oo igaga tahriibtay Liibiya laygaga haysto oo iga maqan tahay sanad iyo badh oo lay weydiiyey magafihii hore. Wii weydiiyey 15,000 oo 15,000 hore aan bixiyey, iminkana mid kale loo dhiibay. Waxaan ummadda Islaamka ee muslimiinta aan ka codsanaya si naxariis leh inay ii soo caawiyaan, oo iminkana aan wax kale u hayn oo god lagu riday oo lagu garaacayo. Marka Islaamka ummadda Islaamka waxaan ka codsanaya inay si naxariis leh igu soo caawiyaan oo waxay tari karaan igu soo taraan. Magafihii burca ka kaxeeyey wuxuu mariyey Itoobiya 15 cisho gudahood bay ku tagtay. Maalintii 15-aad ayaa layla soo hadlay ninkii magafa ee Liibiyaanka bay soo garaacay. Markii soo garaaceen wuxuu yihi 15,000 baa laga rabaa, inantaad way jajaban tahay, gaaribaa la dhacay, 15,000 degdeg waa inaad usoo bixisaa. Waxaan ku urmahayo waa agoon waxay ahaan u hayaa ma jirto silciyo balanbaliyo dayhoof baan ku soo koriyey. Waxba kaa dayn mayna hadalka iyo wararka ma joogno. Wiil lacagtaas soo dhameystir sanad bay ninka uu gacanta ku hayay. Tii aan u wareegay magaalada ee aan u dabar si tagay ee aan burca u dhex wareegay bac u dhex qaatay ee lay soo caawiyey aan 15,000 hore uu bixiyey ee aan ku urinantii waayay ii soo celi. Waniga lacagtaadi ku dhameystiray silca ku dhameystiray ee ummadda dhex maray ayuu haddana wuxuu gudbiyey nin kaleo magafa ayuu gacanta ka geliyey. Wuxuu iga doonayaa ninkii kale magafa ina 15,000 oo dollar oo kale ayuu yiri soo dir halkaa god buu ku riday halkaasuu ku garaacayaa. Da Islaamka Ilaahay waxaan ka codsanayaa in ay isoo caawiyaan wixii ummadda Islaamka ee dal iyo dabad wixii joogaba. Waxaa inantaa yar waa jirkeedu wuu dilan yahay, nabareed jirkeedu ku yaala oo timihii waa ka dhukuray, waa dilan tahay. Nabaro waaweyn oo aad arki doontaan oo sawiradeedu Muuqaal igu soo diray ayaa ku yaala jirkeeda. Meel kasta baabacuun lugaha bawdiyaha meel aan nabaro ku oolin ma jirto, iyadoo ay dilayo godka ku jirtana wuu soo diray Muuqaal. Dee ummadda Islaamka baan ka codsanayaa inantaa yar aan cid Islaam oo kale oo maanta caawinayso na ma laha ehel ma laha caawiya oo wax ku tara. Anigunbaa u orda, anigunbaa u wareega sarmada dadka u dhex wareega. Qof ku yiraahdo waa adigii shalay soo maray iyo qof yiraahdo maantana isiiya. Dee Islaamka Ilaahay waxaan ka codsanayaa ummadda inantaa yar agoonta ay halkaa ku silcaysay lagu dilayee ku dhibaataysan. Maantada wuxuu iga doonayay ila soo hadlay igu yiri waxaad soo dirtaa $100 oo aan dawo u siiyo way xanuunsanaysaa. $100 soo dir, haddaad $100 soo dir weydana intaa in ka badan baan ku sii dhufanaynaa bay igu yiraahdeen. Dowladda Islaamka waxaan ka codsanayaa muslimiinta ee dal iyo dabadba jooga inay soo caawiyaan oo inantaa yar agoonta inay lahayn ee aan balanbalka kusoo bixiyey lacagteedii hore iyo dawarsiga inay wixii Islaam ee kale soo caawiyaan dal iyo dibad. Haddaba walaalaha muslimiinta ee doonaya inay caawiyaan inanta yaree dhibaataysan ee magafaha gacanta ugu jirta, waxay wixii karaankooda ee ay u awoodaan ay ugu diri karaan nambarada shaashada idinka muuqda. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, Burco.